markaas dadka la jecleysiya karaamada iyo jacaylka ilaahay baa bixiya ma ahin min uu qof bilaa bulsho intuu la soo fadhiisto uu odhanayo qof baan kaa odaynayaa waa kelmadday la baxaan waan ku tufayaa waa kelmado mustawo hoose wey kelmado mustawo hoose war adigu ayaa tahay walaalkayow ayaa tahay markaad leedahid qof cizad uu ilaahay uu sharaf siiyey oo samada toddobadad samada laga soo siiyey oo dhulka laga qadarinaya oo loo joogsanaya inaad tidhaahid ma aragtay sharaf baan ka qaadayaa xaggaasaan u soo fadhiisana waan caayiya waa tuug baan odhanaya miskiin daciif ayaa tahay miskiin daciif ayaa tahay maraa bulsho loo soo fadhiisto karaamada iyo sharafta ma ahin lisans lagala soo baxayo aad tegaysid oo ma aragtay aad odhanaysid waxaan tegayaa minister de commerce waxaan soo qaadanayaa beermiidii sharafta oo waa nin sharaf leh laygu yeedho maahi walaal walaalayaal maahin sharaftu maahin minister de commerce waxa laga bixiyo maahin minister de transport sidii beermiida gaadhiga la wado aanka fadhiyo gaadhigan aan fadhiyo mid looga bixiyo maahin laakiin sharaftu waxay ku timaadaa ummadda dhexdeeda waxaad ka tahay horay soomaali u tiri kabatole kabihiisa la eega horta ayuu yahay siduu dadka ula dhaqdaa siduu u socda mid kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo sidaa u fadhiyo ayaa meyd baa sidaa loola soo garamaraya markaasaa la odhanaya waa ninkan meydka shar buu ahaa ummadduu dhibi jiray ummaddu wax ka sheegi jiray dadkuu isku diri jiray dadkuu dhibaateyn jiray rasuulku wuxuu odhanaya wajabat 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 uu helay buu ku celinayaa rasuulku hadal markay idhaahin asxaabtu wuxuu leeyahay rasuulku uu helay muxuu helay markaasi rasuulku ka jawaabi doonaa meyd kalaa lala soo marayaa meyd waxaa lala soo marayaa wanaagsan markaasuu odhanayaa rasuulku wajabat wanaag bay ka sheegayaan war nin fiican buu ahaa bulshada dadka wax u qabanayay ummadda dhexdeeda ku jiray waxqabad lahaa dadka u gargaari jiray ummadda u gargaari jiray rasuulku wuxuu odhanaya calayhi salaatu wasalaam uu helay muxuu helay kii hore uu helo wuxuu helay naar buu helay nin ummadda dadka dhibayay buu ahaa haweenka dhibayay caayi jiray xagga usoo fadhiisan jiray ilaahay ka xishoonaynaya rasuulkiisa ayuu ahaa ummad waxay ahayn ka odhan jiray xaggan kale wajabad buu yidhiyo nin wanaagsan oo ummadda iyo dadka wax u tari jiray ayuu ahaa markaasaa la yidhi wajabad uu helay ninkaasna wuxuu helay jan uu helo waxa weeye ummadda ayaa carabkiisa iyo afkiisa ka nabad gashay carabkaas xadiis ma soo jeedinayo laakiin waxa weeye walaalayaal walaalahaabaan rabaa iminka waayo rasuulku wuxuu yidhi xadisu nnaasa calaa uquulihim qofka aqligiisa kula hadal qofka aqligiisa kula hadal sagaal bilood baan raggaa ka aamusnay waa sebtambarkii hore ilaa iminka tuug tuug sabat alcili waa tuug sharmaajiga xaaji waa tuug hablaha waa tuugi weeye kotokun lixda kun bay naga xadeen subxaanaka yaa cadiim ayaa tahay horta mooryaal lagaama yaqaano oo shaantiim qof kuguma aamini karo laguma dhiibi karo lama odhan karo ma aragtay war qofkani toban doolar u dhiiba wallaahi uu billaahi inuu qof odhanaynin reer mooryaal kama tirsano faduusha kuu keenaysa ottawa waa maxay kan edmonton jooga faduusha u keenaysa waa maxay kan toronto jooga faduusha u keenaysa waa maxay kan maraykanka jooga faduusha ottawa u keenaysa waa maxay hadday ay waxay ka dambaynin marka waxaad arkaysaa walaalayaal war sagaalkaa bilood dabar baan nahay dabar dabarkayguu ballaadhan yahay aniga aftigay dhabarkayguu ballaadhan yahay waan dul qaadanaynay fulaynimaga nagama ah shalay toolaad soo gashay walaalkayow sana shalay toolaad timaadeen baraha bulshada tan iyo cabdi iiley ayaan ku xoreeyay baraha bulshada oo sidaan u hadlayayo ummaddayda oan u teeganaa hegen shalay adigoo soo galay baraha bulshada inaad tiraahid dad baan ku karbaashi bara buljo sharaftoodii iyo qiimahoogaan ku ridi waa wax liita wey samatar iyo sharmaake dhulka waxay yimaadeen iyagoo yaryar
todobi labaatan sanadood annagoo joognaa ayaa shalay toola timid walaalahayow si wanaagsan baan ila hadlaya todobi labaatan sanadood annagoo joognaa shalay baa timaadee samatiri sharmaalka xadhiggii ilaahay markay dhulkan imaadeen lagu fasaadayay rag iyo dumarba ay la galay baadhi iyo suuq la galay ayay dariiqa ilaahay u weecdeen اللهم لك الحمد ولك الشكر إلهي بانكو حمدنا وانكو شكرنا إلهي بطاسي إنا قبت بادية أيانكو حمدنا وانونا لك الحمد ولك الشكر رك هب لو انت الله صفر صلى الله عليه وسلم قلت البعض كلا بجرته أنا غير 1992 أيان مقالة أنا كهر لي أطاوة أيان إماني بين والله إياني يعني الشيقين والله بني ما شيء ما جعلي قفكو إنه ما أركت ويسفانيه قفكو إنه كهضلو نفتي سويده وإذا هو حنان أهي ما في عنه ولا غفي عياه هكي باط وني شيء جاي جرال اللغة إلى هنا يسكت يا عفي أنا غو يرير بالمجال ده إيماني they know مجال ده رير أطهاو مال قراءة تجرتو عشر كلا جبرتو ماشام waxay ahayd altafiista magaalada wax beesha la yiraahdo waxaa ka dhigan jiray meeshaasi reer xamar aniga sharmaake dhalinyartii reer jabuuti ayaan odhanay war sabtidii meel ha loo furo culimmadii kale ayaan u raadinay ee soomaaliyeeda dhift ahayd waqtigaa dadku way yaraayeen intaan u soo qabanay odhanay war dadka xaggan ugu dadka ma aragtay reer jabuuti wiil iyo gabadhba ma aragtay ilmaadeer ayaa wax lagu baro allagana wax la bara ما توي جوا شخصيتي شخص عيدي ملعامده ما توي هيان ملعامد دي وهر يسي حق الله غفري التفيستي وحي هيد انا هي هيد وحما شاء الله ان دقا جني ما اركت ان فرني لك الحمد ولك الشكر وفعلك ان لا ايمان وحن ان ان وحن ان قبن ان ما انت يا شقدنا ان كجرنا ما انت هينو ها ام لينين شقان ما انت بلاونا شرماكي سبتر شقي بلاوين ما انت ما هين وشقي هري در الله وسهين وشقي مانتا او هيان در الله اي او هيني دوران در الله وليبا دول فتير اي او هيني دوران در الله عد ام انا عد ام وحكم الربلو انما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا قف وجه كما سوينو شكر كما سوينو قف الهي بان كسوينا وحن ضدك يجي بان قد بقرينا I know meeshu dagaalku ka socdaana waa sheegi doona saddex meelood buu dagaalku naga la socdaa laakiin ragdan bulaha bulshada isku soo fariisanaya oo lama aragtay dad baad ku ceebeynaysiin war annagoo yar yar ayaa associationada magaalada ugu waaweyn ku beernay city of Ottawa tag waad ka arkaysaa annagoo yar yar ma carruurta yar ciyaarsiin jirnay kubadaha ciyaarsiin jirnay ku yaan ciyaarsiin jirnay maanta waxay idhaaheen coach samatar كوتش سامتر او مات جامعاتي شقي دولة دوار شقية لك الحمد انت عن مجالة الجوغو انت عن مجالة الجوغو لالي افتيو وحان كشقين جن ولاقة ومضى كوا مسلمين وكوا قال هدي نقطي يونايتد واي او قال الله صوت شقينا اسوسيسو سنة داس الله صوت شقينا وان كنت اقنو ماقي اسلامي اورغانيزيشن ما الله صوت شقينا الا ايمك الله شقينا يوم ميل والبانك الله شقينا منيهن وح ايمك الصوت قالي todobi labaatan sanadood baan baraadarkaas u horeynay noloshayadii aan samaysanay noloshayadii aan samaysanay oon dariiq u jeexnay oon meel degnay meel baan ku ognahay maata fansa juwaabay degayaan iyo lacagtii fansa juwaagay baa waxsaday garba ciise lacagtoodii bay la weecdeen iyo mustawaha hoose ayaad ku hadlaysaa aqligaagu waliidasho hoose wey garaadkaagiiyo maskaxdaada han la hadle isi walaal waxaan ku soo kornay nolol nolol fiican baan ku soo kornay laka alxamdu walaka ashukr waan qoslaa waxay idhaaheen saafiyaa buu aqalka iibsaday wallahi waan qoslaa miskiin war kanadaan aqalku leeyahay ka waran aqal kanadaan ku iibsadan ku leeyahay الحمد لله لك الحمد ولك الشكر سديت بقوله كل بوجوغا مانتا او دولار لك الحمد ولك الشكر ديدت هي فعل سوحدي ما كعا ايوك شكا انك صوب حي
رجع صار ما أنتوا يمكن ويهور ده يمكن ويهور ده كسر عيان دروا درب ليك أي شيء ده نيانا با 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 روح أنا الله شو ماهي الله شق قبص الله شق كندا فرصة بضم بجرة سكول أجرة شق أجرته الله شق دنا عكجة لو الله شق قبص ده الله شق أنت نيجتي أنت بضم قبص ده وطلع ولا أتنم النجا نلقو مسوكرين أعمال فريسة نون تطعن عينه وقت جانا نجلينا يو ما تحوي سعلي بيد أيوة دجال كرنا عي دجال كنا كورة ما يهاي ومضى يدي برشة ده أنا كبر أرجيو لكن أنا وقتك هو خساريو وهو النصيب دره لكن هذا ولا كي بعتوك أبوك وصنا يه بالمسك حرادي أقل جا الله حط لي جراتك سجال بلو محك هذا أمصنيد براه برشة ده وأنك هذا صهري أنا كويدي وأنك حريف صري أف ويجي الله يو أدم بيجي الله بدك هذا يسكت فيوجا بقول لا ده بيد دورة محان إسكو قبنا يا محاسكو حكومنا يا دبر بانا هاي دبر كوحان وهاي بشيديو دباتي سمبا حمل أنا أقولين أنا ماشاء الله صوفريست لكن ما أنت مركا تمد بانس جوا بان قبنا يا يا رقا يا قبنا يا ذاتري والله بالله والله عكتي بانس جوا يا قادة ليانيو وح ورلعك هرا ورسوا رقنا أقل الله يدي جقد يدي عيد القا أيا أيا نلقي كبوحة كندا نقل كلية هاي كو جبوتي نقل كلية هاي واكرتي وي درب نقل كلية هاي اللهم لك الحمد واكرتي وي يحوق وي ما هادوكو ميري سنة يسأل لعك كنتكو بوقات وصافيال واغلو كدكتا يدول وراني مستوى هوس وحن وحاوين ولا لا يالو وقت بضل ناينا نقصي ريدو مرة ورنتي لكن ما أنتوا حاوي أدب أنا وحنا سمت رأوقف وجوابه يو سمت رأوقف حقا ما عرفت هوين أم بويل أم بجبر ليه ده هي سمت رباي صفر يسوي عي أفر سنة ضوضاء برب أنكو جراي أو هلا يتوس لا يمنع تصي هلا يتوسي دي مستوى هاي جاي بهين تربية دقوري يرير كان كسر بحياة أيها من هين ده قاف كاس قفك بين آنك وحلا يقول سكري عرف كذا سمت رأو هكذا نبض قلو هكذا سيد اللي يسوق لي تربية دان قواقة تربية داسة أمضى إيه أهل كأجن أقرر قار ضد كأجن إيه أهل كأجن أقرر قار أو حقوق وين تادو قبنا كرت تاس أنا اللي إيمت أنا قوي يربى دول كان إيمت صلاة الجمعة إسكولات كي يجوهر رهي إسكول كي يجوهر رهي الله غفر لقطة كذي مجالات أطهوا عيمتك ويدي أطهوا أطهوا واتنا لا بس عضب بكوجر تاعي ويدي وكما سمطري شرباك شرباك كاريفور أيو قبل عوي صلاة دي الجمعة اللي قلت كده صلاة دي الجمعة اللي قلت كده دادكو ما عرقت مسكين القرى تاعي مقالي دي جرى أيو صلاة دي كاريفور كو قبل عوي صلاة دي الجمعة وسقو كان دالي يرتي سمطرنا حقو قبل عوي شامبلي أبو قبل عوي اون كده قاني سكول كشامبلا أيام قبل هذا صلاة جمعة اللي قلت كده لبادي صلاة لا سكول الذي اللي قلت كنا يروح حي هاين ما عرقتي سكول كاس ما عرقتي ألتفيستا شامبلا يا كاريفور بل اللي قلت كنا يصدح راس صلاة سوءها عمل كيجي اسمه فانيني تاريخ ده يقرن إيسا غير أتاه وحي قرن إيسا رج إيه ضمر وحي اللي هي يا وحي اللي صبري تاريخ ده يقرن إيسا بدك غير أتاه وحي قرن يعني أنا نسقريه إنه إسفاليو إنه ماشنو ما نسوق لي لكن حقيقة مركة تكهد ليسيد ورطت كانت تكهد ليسيد وأيو who they are كل صن إنه بل ويدي وماركتي هم دا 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 سبحانك يا عظيم وروحنا اللي قوي نادو ما أنت وحن أنت هسه كلن واحد الله تقولني ما يجمع عبسيان كعبسون يجمع نك رجع ما حد له حتى ونك رجع نك رجع هرتي سوي ما داوي له والله الكيو مسو سلنا كو قواي سلنا تاي درير الكرو ما ركت الله ما حد له كيف صوتك بات
ii kaajiyaa mid aan faruuqo qoslayaa markaa iska blokeynayaa. Marka waxa weyn waa kaas afardii oo qosla, waxa uu qoslaysana wax ma ahayn. Intaas wey, intaan u diidanaa sagaal ka bilood waa ka fahan dadkaygiiyo dhibaataysan inaan inaan tafaa u xayto mooyne dadkaygiiyo dhibaataysan inaan baraha bulshada soo fadhiisto ka hadlo. Inuu dabar baan aho, dabarkaasaan ilaalinayay, midnimadaan ilaalinayay, waxaan ilaalinayay ma aragtay walaaltinimadaan ilaalinaynay, waxaan ilaalinaynay wax badan oon u aamusnayn. Laakiin way garow qurat afar jeer shan jeer buu soo fadhiistay ninka, afarta shan jeer buu soo fadhiistay. Waa tuugti lacag bayaa, subxaana allah. War anugu bishii shan kun oo dollar baan qaataa, shantan kun ay sheegaysa shantan kun bay qaataan aad leedid waa ayaan qaata. Marka isla xisho wax isku fal, aqligani ka shaqaysiiyo bal dib iskugu noqo tashada oo akhligiinna iyo maskaxdiinna war ilaahay ka cabsooda. Dadka waa dad alla galanayo. Xaya cala salaax baa la yidhi, maalin baa meesha barnaamij joogno, xaya cala salaax, salaadii baa gaadhay. Xaya cala salaax, xaya cala albaab, albaabkaasuu ka boodo dibadii buu sigaar u baxo uu shitay. حي على الألباب ورمي حي على الألباب ما هنا حي على الصلاح بقى اللي قولي حي على الصلاح حي على الصلاة حي على الفلاح بقى اللي قولي قال لي نقطة حي على الصلاة وحي قد تور صلاة دو عرر دي بده أبحى دي بده عرر ما هنا الله كسو هنوني وكسو هيدا دي حي على الفلاح وحي قد تور ليباني والليبان تو حقا ويكون جرتها صلاة داسي يكون جرتها ninkaasaa doonaya inuu meel soo fadhiisto, bare bulshada intuu soo fadhiisto ka hadlo wax uu sheego. Markaasay dad ay dhegaysanayaan, nasiib darrada dad baa dhegaysanaya. I'm very sorry, wallaahi billaahi dad liita wey. Laakiinse ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leenahay fircoon wuxuu ku yidhi nebi maxaa nebi ibraahim nebi muuse اذهب إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. تيبان لين هي مانتا ان جوغنا وحان نيغو يارينا وح كلماهن ووناك إيه ولا تنمو قراديستو قراد كينا ككا أقلقن لي تي هوسيت كو هاد لسين يا مستواك هادلا مانتا ما لله هادلا مجرت دتكي نيبار دبات تيسن دتكي ندور كيبار لقادن ايا مانتا محاسمة ترقو قبطي iyo sharmaaka ay qabteen 20 jeer bay wax qaadeen, baraha bulshadana way soo galiyeen. Markay wax ururiyaanba ma aragtay ay dadka u geeyaan ay hay'adihii la shaqeynayeen, waxa weeye gurmad qaranaya oo adiga city relief intaa soo qaadanaan soo gelinaa ma aragtay. War waa kaa wixiini dadkana uu horkeenay odhana waa kaa wixiini. Ilaahay khayr nasiiyo waa taas dheer oo tawa wixiyaad bixiseen. Ma aragtay mar raggaasoo hadlayo, ragga hadlaya ee maalin walba bulshada soo fadhiyo, ninkaasoo raashin qaada, raggaasoo raashin qaado meel geeyo ma aragteen? Warma aragteen raggaasoo raashin qaado meel geeyo yidhi dadkaasaa talaalaysa ma siinayna? War waxaa ugu dambeysay, maxaa ugu dambeeyey meyd, maxaa ugu dambeeyey baa la yidhaahaa. Kan la sii sido soo maahin, kan la sii sido soo maahin. Rabadaankii shalay bay ahayd soomaali, rabadaankii dhaweyd reer Ottawa waxaa tiri lacag ardame haddira waan kala diifiisaynay oo waan kala barbaadinay waan kala tuurnay. Subxaanaka yaa cadiim, jahliga intaa leeg baan ku qosla wallaahi. Subxaanaka yaa cadiim, reer Ottawa waan kala daadinay waan kala furfurnay. Xageed u kala furfurtay reer Ottawa? Mabaahidii dadkaas aad u geynaysay baa kala furtay. Reer Ottawa maad kala furfurin? 10,000 dollar baan qaarnan u geynay rabadaankii. Afturi walaalka iyo ciidsi walaalka 10,000 baan u geynay. Waa kaa hay'adihii way joogaan, waan soo geliyey, dibna waan kugu soo celin haddii aad rabtid. Allahuma laka alxamdu walaka ashukr. Waa ummadayadii waajib baa naga saaran, waajib bay nagu leeyihiin, waa qasab. Xageen geynay? Badi weyn baan geynay, badi weyn baan geynay. Maxaa tartoo maxaa qabatay? Mar ummaddaa wax ma gaadhsiisay.
badac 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 koofi la soo qaato la la dardardabo karoonay karaama la soo cidho la dardabo saas war waa laga tegey waxaas ummadda haddood waxu qabanaysay soo baxo shaaca ha la isugu yimaado inamaa day rayalo ilmaa day rayal weli rajo weyn ayaa inagaga kingi jirta aqligu ha shaqeeyo gafladan iyo hurdadan ha laga kaco intaa waxaan u aamusnayn ceeb intaa dhabar baan ahayn war sama tarow ma cadow oo meeshan joogo raggii qoslayay maa iminka ii soo galaya cafarta ayaa xaggaa ku hadli sama tarow war bal u kaadi maya ina cilmi sama tarow aabbahay baa la caayey dadkaygii baa la caayey awowgay baa la caayey dadkaygii baa la caayey waay loo caaya baatil maxaad ummadda wax ugu qabanaysiin baa loo caaya maad ii sheegi kartid inta daawanayso bal ka warana wallaahi waa cajiib bal inta daawanayso ka warama bal inta soo envitaynayso ka warama yaa khaan iska dhaafno nifaaqnimada walaalayaal war ilaahiina ka baqa xaya cala salaad marku lagu yidhaaho nacam yaa rabbi dha ilaahaygii oo labayka yaa rabbi labayk waxay ka dhigan tahay hee eebow hee ilaahaygiiyo waan tukanaya intaad salaada xayi cala alalbaab leedahoodaad aad ka baxsanaysa midda kale waxay igu qosliyaayo kaleba lii sheega ma rabtiin inay la qosashiin waxay yidhaahiin waa garanaysaa kii itoobiyaanka sabatar waa itoobiyaan war itoobiyaannimadayda maa qarsada anugu ragga qarsada ma lihi ragga proudka ku ah ee ku farxanahay ilkaha waaweyn igu yaallo ayaan itoobiyaannimadayda ku qoqoslaayo ku farxa oo mabsuud ku ahay dadkaygaa degan oo ehelkaygiiyo qaraabadaydii baa degan garba ciisiyo cundhufiyo caddaynti dadkaygii baa degan oo darnaba dadkaygii baa degan oo harawiyo milliyo cishiciyo dadkaygii baa degan goor baan dadka ka faanayaayan oon odhanaya itoobiya baa tahay jahligoogaan ku tusaya na tusaya dadkaasaan dhegaysana ha ulaa dadka sidaa jaahiliinta waa wallahi ayaan dhegaysanaa goor baan ka faanay inaan noqdo reer mille goor baan ka faanay inaan reer hawlerowo noqdo waan ku faanaa alxamdulilah dhaqankii iyo siti baa taalla xeerkii baa yaalla itoobiya ayaa yaalla war de sideen wax ugu sheegnaa waa kana inigu garto macay unbay wax fahmaan war ilaahiina ku noqdo xishooda kan nicaaye nicaaye hooyadiini aabihiisii caayo waad ka wareegtiin laakiin kan dabarkee eegayo walaaltinimadiiyo wanaagga eegayo waxaad tidhaahiin maxay war ku soco waad ku soco kartiye kaa wadee ku tuf waan ku tufe adna sii kaa wadee warna lama kaa wadan karno waan hadli karnaayo intaa iigu jirto waa iniga arkayo boqolaabkeed baa naga sii jeclo waa niga viyu badan oo waa niga soo horreeya meesha haddii aan hadlayo waan hadli lahay haddii aan caytabayo laakiin layima soo korin ilaahay diin i qabatana oo xadhka sidaa igu haystaan haya haystaa alxamdulilah dhaqan sidaa ii qabtaan ma aragtay aan haysta waa itoobiya itoobiyaanki wuxuu yidha itoobiyaan itoobiya ya kii itoobiyaanka astaghfirullahi alcadim subxaanaka yaa cadiim goor bay noqotay jahliga saabiyaa buuqal ka dhistay subxaana allah war xaafad fili kiring la yidhaaho eroborka dabadeeda ku taallo ayaan aqal ka iibsaday kaleeda haye shantan kuna kaa xalay baan ku iibsaday laa ilaaha ila allah aw aqligi xadisu nnaasa calaa aquulihim dadka waxaad kula hadashiin aqligooga rasuulka ayuu yidhi qofka weyn aqligiisa kula hadla oo sidii nin weyn ula hadla qofka yar sidii nin yar ula hadla qofka raggan oo kale caybay wax ku fahmaan baan u maleeya haddaanu waan gara waayey fahamsiiya war sheekada inaan sii badin gunaanad tan iga duuba waxaan doonayaa tan inay wada gaadho baraha bulshada ottawa maxaa loola dagaalamayaa ottawa
واني وضع السلام يا دمان دمان ادبني وضع السلام يا واني وضع جعلها ان شاء الله يا تقل لي سوق لي سوار جعلها ما تحوين وحد سوور لي سوور لك بارك دي لك صبت ما تحو كو دعوا ما حو جواب يا الو جواب هين لكن ما تحوي اسكك كي سامح اني قولي ان شاء الله مدح حديث سارنتين واخ قال ما هي رقص معايو اي ولي لا يغم مقلين ما نعيتمي لكن تلي وناك ام بان ماركت انت كوينهي انت كا اكسبيرينس بدا انت كريدا كا سوري انت يكو دون بان ماركت او شيغي وراني دعوت بان بلابي هيد اي وان صون قون متي كلن لكن تنا ربينا يدنا دعوت بان دو دعوت بان بلابي والله دعوت دي ضبط باي للصوا هذلي دعوت دي ضبط باي للصوا هذلي يدو ميل في عمريس وحل يقول سبترو ورددك عرور بي ليهين ددك وا دد تلكايا تلني مره انا مركاي نقطه وان جوك سدانو وحي قفتان ليه وني او الهي كبقو إلهي إنني كاتي تكنياتي إلهي كبقوضتك إسكدا وهقاك بانيري وان حري دي دعوة دي نويتها لا ولا ليالو أفر عشايا صوغ دقوا قبصتين واتوقي وأنك ما عركتي حولها يقي ووحك لقاطو للاقية وانا نيشيغي أيانا لدق الله ميا رير أطوى أيانا لدق الله ميا حقنا دونا يا مركا إنه يستل تاقو والله reer otow saddex qolaa la dagaalamaysa calaamadeysa ii calaamadeeyana fadlan ii soo dira dadka sida logo gooyay garanay ii soo dira otow saddex qaybood ba la dagaalamaya oo dadkeena meel kale ma ahayn saddex group oo dadkeena reer otow la dagaalamay why otow ay u soo doorteen oo la dagaalamayaan ko otawa waxay noqotay markay noqoto gurmad in loo gurmado dadkaasi jeebalaha in qacanta la galiyo loo gurmado waxay noqotay number 1 oo qurbo joogto ku dhan intaas soo ururineen cid walba way kaga horeysay marka maxaa dhacay waa nin sheegi doona rag buu hunguri galay waa nin kala dhigaya laba waxaan la dagaalantay qolo kale group kale group ka kale waa group siyaasiina group ka siyaasiyadu maxay leeyeen iyagu waxay leeyeen samatari iyo sharmaake waa dangereux sont dangereux ma rag maniifka dadka soo saarayo maniifkan anagu shalay maan bilaabin tiigar bacayse maniifni ugu ma horeynin cadayti baan samayno maniifka waa weyn baan samayno meel kasta baan ku qabanay onku qabanay downtown oo kaga soo jeesan dawladda Ethiopia ragga siyaasiyinta waxa la yiraahdaa warnimankani dadka inta leeg isku keenayo ee soo jeedo ee ummadoodii hadii jeer ma aragtay wanaaga u horseedayo ee dadka isku yeedhayo ee maalin walba taagan ee siyaasadii taagan ee Facebook-ii taagan ee ka dagaalamayo ee siyaasiyiinta ku soo jeedo waraaga waa in la cunaa ayaa la cunay wanima waxa jalla qaata qaraashi qaata jirtaa dhabaka qaraashida qaato ha loo daadiyo ama barabul jaano qaata ama meel kale ha noqoto ha loo daadiyo nimankaasi niman siyaasiyiina waa qaybta labaad iyo group-ka labaad ee ku jira ina la dagaalamayo si aan uga hanno qadiyadani sida qadiyadani city looga aan uga hanno sidoo samatar cilmi xaqan in uu soo fariisay uu nin wacyi gelin sida ummadiisa ugu wacyi gelin sida ummada uu la hadlin sida ummada ma aragtay aanan waxba u ma aragtay oo ugu sheegin si dhibaatada dadkiisa uu la qaybtamin si gurmadka uu la qaybin waxa la yiri meeshaar la soo qaataa la gooyo sidee loo geynayaa ceeb aan la sameeyo sidee loo sameeynaa hal ayda waxba qaa waxba qaateen war eebtaas waan ka weynahay bacbacda waan ka weynahay nadaafaddaan kuu sheegay khamiis cad baan sidanaa waan kuu sheegay min otawa markaan soo galno wixii aan ka qabanay baan kuu sheegay waxaan ka nahay baan kuu sheegnay meel haddii aan maro waxaan ku marayaa freedom kubaddaan ciyaaro meel kastaan tagaa samatarow sharmaakow qofkaan la joogsana waynu joogsanayaa
dukaanka laxam xalalayaasha reer xamarka hadii aan tagoon ku yidhaa maanta waxaan nagu xukumay $1,000 xaggaa ii dhiga xaggaa ii dhig shaaficiyow mahadow xaggaa ii dhig xaggaa cabdiweliyow ii dhig xaggaa ii dhig jaamacow kunkunkaba xaggaasa dhigaya maxay ku dhigayaan qadaris iyo sharaf ay kaa arkeen iyo qadaris ay kaa arkeen way dadka ayaase wax kuu diibi waxbaa doonaysaaye kabatalo kabihiisaa la fiirsadaayay wax kuu dhiibi haddii wax lagu dhiibi waayo lagugu aamini waayo ma inaad itiraahid baa sabantan sidee lagu aaminay ma inaad tiraahida sabantan sidee dadka usoo ururinaysa anigaa ku xaq leh inaan dadka soo ururiya anigaa la yidhaaha hebele anigaa kaa indha waaweyne anigaa kaa dhago waaweyne miyaad arkaynin ana aniga la horta lay arkayahayd ruuxaana waxaan leenahay cizadda iyo sharafta iyo karaamada ilaahay baa bixiya horaan igu soo sheeg yacizu man yashaa wayudilu man yashaa biyadaka alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir arsaaqadda ilaahay baa bixiya oo ilaahay baa dadka siiya haddii arsaaqaddu ma aragtay kaaro haddii kaaro arsaaqadda ma aragtay si kale u shaqayso baad baan ku qaadayaa intaan soo fadhiisto $200 iyo $300 ii soo dir baan ku qaadayaa facebookga waan dadka kaga guraya lacag waxaa karti iyo sharaf maahay bididkaagu maashid ayaa walaalow ku khayr qaba ugu dambayn dadka nala dagaalamayo waa dad lacagtaas horta waxaan yidhi lacag kow raalli noqdo waan ka baxay raaca lacagta kow niman lacag soo hunguriyeeye oo yidhi lacagta intan leeg baa otaawa laga guraaye annagana soo mariya yidhi beennii sheegi maayo annagana soo mariya ayay yidhaaheen wasad key lacagta dad baan u ururnay dadkiiaan u ururnayna waa gaadi oo waan gaadhsiinaynaa innagoo shalay imid annaga nooma hanjabi kartaan meeshaa wax marinaynaana nooma tilmaamaysiin haddii aad soo marin weydaan ceebta niga gaadha waad arkaysiin waxaan nii soo fadhiisanaynaa baraha bulshada waxaan odhanaynaa waa tuug wey waa tan aad arkaysiin marka kuwaasi waxbay sii adeegsanayaan kuwaan hadlayo way sii dhaafsan tahay rag baa sii adeegsanaya waqtigayga markay timaadana waxaasoo ku dhan insha allah waan sheegi doonaa laakiin maanta waan ka aamusayaayo maanta hawsha inoo taallo ayaa ka ballaadhan oo ka weyn hawsha ina haysataa ka weyn waqti ma aragtay maanta laysqoqodo lama aragtay lama joogo qayb waa qaybta hunguriga weye lacagta keena nagu haysato haddii kale waa nacaayaynaa qayb waa qaybtii siyaasadda nii sheegay ee le dadkani indha dadkiibay baraarujinayaan indhaha u furayaan dadkiibay dhegaha u furayaan indhaha u furayaan raggan waa in lala dagaalama si maaniif kale otaa uga dhicin si bigri kale otaawa uga dhicin si isku keenis dambe otaawa uga dhicin waa inaad la dagaalantiin oo ayn annaga noo caayin ay xaggaa soo fadhiistaan ay odhan ma aragtay weligay ma caytamne istaqfirullaahi ay odhan weligayna anigoo caytamayo lamana arkin siday ma aragtay raggaasi siyaasad wax la yidhaaho ay ugu hadlin oon annaguna ma aragtay waxaan doonayaan ka yeelade aan rogrogno maya taana waan ka dhaaranay ninkii xumaynaya ummadayada annagu ma cayno anigoo caayo lama arkin anigoo caayo aada faarax lama arkin anigoo caayo ibraahim cusmaan lama arkin laakiin waxaan idhaahaa nimanka siyaasiyiinta waajib baan idhi saaran waajibkiina guta waajibkiina guta ayaan ku yidhaha nimanka sare xaqna waxaan u leeyahay anigoo muwaatin reer sitiyada oo soomaaliyeed inaan siyaasiyiintayda la xisaabtamo xaq waxaan u leeyahay inaan ma aragtay d d s la xisaabtamo waa taas waxa weyn waa waajib haddayna nimankaa siyaasiyiinta ayna difaacaynin ay ummadday ma aragtay u dhaarteen sida ayaan ay noqonaynin ay isku taagaynin degan loos baa leenahay ka baxa meesha laakiin ma caayeenno tuug iyo waa mustawo hoose hooyadii baa sidan iyo qotiyadii waxaasi anugu hawl kuma lihi shaqana kuma lihi video hadda lahayana xaggaa lasoo dhigo
qoladaana waa qolada siyaasadda naga dagaalamaysay qolo hunguriyo lacag naga dagaalamay qolada saddexaad in la dagaalamayso maad garanaysiin ani weydiiye qolada saddexaad ee nala dagaalamayso ee aniga afdiyo sharbaaka iyo intayada nala dagaalamaysa xaggan joogo waa qolada saddexaad ee nala dagaalamayso waa qolo ummaddan reer sitiyeed inay kala jajabiso ugu tala gashay iyo inay kala qaadqaato midnimada ka soo horjeedo waa dad diirad sidaa loogu hayo lakala ilaalinayo waraggani hey manifestation bay sameeyeene oo dadkii ku dhan baa isku soo baxee waraggan bignigii ma daawatay reer walba jooge oo siday u joogi karaan kadee reer walba reer sitiyeed waa in lakala daadiyaa dadkani qaybtan waa qaybta saddexaad ee nala dagaalamayso in ummadani ay midoobaan waayo hadday midoobaan ummadani indhaha in ummadan hadday midoobaan way ka cayaan ummadan hadday midoobaan dantoodii bay garanayaan ummadan hadday midoobaan cadow bay iska dhacinayaan lifekayga ugu dambeeyey waxaan ka hadlay afar reerood bay canfaray soo dhaaf ila adahay haddii aan hal aan noqono wallaahi canfar beritoole meesha dhulka iyadaa noo bannayna iska tegi laba way gudaheegaa dhulkaasa ku dhan lagu soo wada celin haddii aan hal noqono laakiin ummaddii waa la kala ilaalinayaa midnimadaas midnimada cid kastoo ku baaqaysana waa la wiiqaya ceeb baa loo samaynayaa magac baa loo samaynayaa lacag baa la adeegsanayaa shaqaalo badan baa jira oon garanayno ayaa la wada adeegsanay xaalku waa taas sidaas ayaana loola dagaalamaya dagaalkan ha u malaynina dagaal soke oo meel yar dhow ka soco waxaa la rabaa samatar cilmi iyo in maaragtay abtiyo sharbaake maaniif dambe dad ay u saarin waxaa la rabaa lacag dambe iyo fignikado dambe inay ururinay dadka u gurmanin waxaa la rabaa ummadda inaan waxba loo teginay baaba'aan xaqiiqdu waa taas dee reer sitiyeedow wardantiina ma garanaayo ma garanaa qurba joogay ma aragtaay ma garataa waay xaq aan uga aamusannahay waay ninkeenna xun aan u qaban la'anahay hainaade waan arkayaay waan bulukaynaya raallino iikaada mid baan bulukaynayaa anyway aan ku socdo insha allah waa buu iga baxsaday blokeyst wallahi waa mid aan rabay inaan blokeeyo raalli noqdo marka waxa weyn qadiyaddan way fog tahay qadiyaddan waxaa loola jeedaa ummaddeenu inay sidaa u baaba'asanaato gurmad in loo diro lama rabo wax in loo qabto lama rabo wax in loo taro lama rabo in dadku ay sidaa u baaba'asanaadaan baa la qaraba kuwa ugu yaraay ummadda u damqaday soo kaca qurkaa la goynaya ayaa goynaya ku yaroo xaqa goynaya qaraashi qaadanayo la siinayo ku yaroo hadaf yar hoose ku meeraysanayo iyo wax kale iyo reennimo ka dhaadhicinaysa ayaa dadkii wax kala tuuraya dee ciddii iska qaban lahayd waayo waa innaga weyn waa annaga waa aniga waa adiga waa adiga waa adiga oon odhan lahay waa naga joogso ciddii ummadda u adeegayso war ha la daayo ummadda ha u adeegtay daaya dee can amuumkaan siyaasadiinta ku dilaamanayn annaguna haddaan afka masaxano aanu maaragtay dulmigaba aan ka hadlin kawala dulmigaba aan iska qabanayn uu rasuulku yidhi man ra'aa minkum lmunkar qofkii arko munkar xumo qof xaggaa xumo sa la soo fadhiisanaya faaminaya ha ka maxay fayuqayir ha ku bedelo biyadihi gacantiisa ha ku bedelo hadduu karayo haddii uu kari waayo fabilisaanihi carabkiisa ha ku bedelo waxaa ka yidhaha ummadda ka joogso dadkoogii ehelkoogii war ummadda ha ka joogsa lagu yidhaaho ma maqlayaan war ummadda soomaaliyeed waa kaasa ka war dadka ummadda ha laga qabto because waa ummad ummad doonayso inay na wiiqdo inay karaamadeedii qaado inay hadalkaygii inay maaragtay dadkeennii sharafta lahaa ee dadka u adeegayay inay weerar ba aanay ku soo qaadaan marka waa inaan odhanno waa inaan odhan karno
ورداي ستاسي ما انتو وحانو هادلين وحكا لما هاي ساقال بلوط بقلني ما يقام اهين يقام اه هادل بضنا مرقين هادل يا واد يحيى عيسى بالله بكل مدودو اي عيسى سارين وانا اكسن رقا ولا الهي وانا اقدت قوي يا ريو لكن وان دبر بانا هاي وقتي مناسب كأيان ايغيني دقال الله دي الدباطة دا انها يستان ايغيني دد كنيو قاجي الرفادي ومعلول كجران ايغيني وحبضن بان حيرينيني وصاو ايغيني والله هين لا يا سمطر ماي سمطر ماي الشرماكو والله ماي رقني ما هدي كجرتو سي الشرف لأيو شرماكو انتو صوك عيو سيو والالت النماء وشرف لأ ايو مالي تقوري سيبو وحطل دي وحدي قرال اللي هاي ننكي الهي اقلسي ايه سمعي بصير اوسي ويستاقى يا وحورنا الله اله وروا لقا قد جوغا لكن إبليس محاها لاقي كبرية وحاها لاقي سلويني فرعون محاها لاقي كبرية سلويني بهراكتي رقان يرير ايقو وحبا انا نهين وحبا ايقو انا نهين لبراه بلشيد وحا اكتورا كل قنينا وحا كل قنينا برعد بضيد ما هنا برعد بلشيد ما نقنينا براه بلشيد الله كبر باهايا ومتك لقيبس باهايسا حلي النهاي ورجوك سدا إلهينا ونقض إلهينا كعب صدر إلهينا كعب صدر ربينا أنا هو سنتيم هذان عنو إني جماعي وحنا كعب صدر يا ساسا صمد ويا جيا حن قرنا يا صمد دش هذا عرش دش هذا الله فردي عن قرنا يا يصلا يسوا يا جيا عب صلا سيجوجرت xoolaha hayo iyo xoolaha ay reerkaygana wax ii kala cunaa laayay han kula cunno dhahatay kala ila cunaa ana anigu markii qaaday kala ila cunaa laakiin iska daay fool xumada hab weyn wa walaalkii aniga weyn waxaan ila talinayo ay ma istaahishin ina xaga ne soo fadhisto ay aniga ay waad kan weyntiin ضد بني آدم إلا كرامه ولقد كرمنا بني آدم إلهي بيدك كرامة سيدنا إلهي شرف يا كرامة سيدنا بني آدم كون كسر ريسين وح والبا إن أنا عايو وهو يو أبو ولال أنا عايو حاشا لله حاشا لله وأفتيه وعايو حاشا لله ما دعيسو مركا ككرة وحن wadan hore mar bay la jooga wadankii wadan kar hore marayda wax ka halka laga qabso hadii la qabsanay war noo tilmaama ina dhaha waan niga soo horeeyney 300 sanadood baan jooga oo soo liqay taa waan gideeyneena shaqo xaqii laga doonta qaantaan ku soo qabano aniga shaqadayda iyo kula raadina shaqadayda baan ku keen dadaha si wanaagsan haddii shaqaysanaysi way laakiin si بدا بان حقا سوسوس وليسان هبيان والبا بس جوا والفنز جوا ولي جينا متقين ميلا اللغو عيار دانس كبال لبض اللغوط بان لغايا وانا يسلوا يا هديان الى ميل بان تقيا يو كسو دانسي ولي جي ما انقلين ما نان اركنا الميل لغو دانسي بانس جوا اغن اتشيقي سينا بانس جوا بي صمينا يا الاحق كورسنا يا اللي ديت سبحان الله ويتوبيا وفنز جوا وصبحان الله صافي يا ابو اغلى قدستي وروي دي صوت ايوا الشيكه المغني جري ايوا الشيكه ورجع عوي فزجوانا الى دير شقكم اللي هي دتكي سمين جري ايا سميسنيا او تاونا رغي دبر ولا يقال نين ما انت هيستو هيستوار كيسا هيستوار كيغا هدي لهايو نين هيستوار كيسا قروح بد سيلاني سيل ما هي ما هي او هيستوار كيغا كما دغنا اسو اسو مدو اها ما انت كما دغايو هيستوار هيسوار العيطة سوكل كمر دقايو ولا يسيقانا وطاوة ولا يقانا ومضوا يتقانا شرباكي ولا يقانا عدو البو ولا يقانا مركا عيارة مساجد كان كنت جوج جنو عيارة لان حمر كون عيارة عيارة مساجد كنت جوج أم بكدا أخياري وان كحو مهاي إنان ما أركتاني وهو صوق قلو وحادي قبرتين وعي قلين وحادي قبرتين
walaaltinimo waxaad iga badartay midnimo wulitii baan ku jooga laakiin waxaan tusayaa in xoogna loola dagaalamayo inaad fahantaan inaguna in sha allah horeyna wax baan u qaadi jirnay annaga dadkana ma cajis gelinayaan way naga go'an tahay qadiyadan annagoo yarba ku soo barbaarnay inaan ummadda wax aanu qabanno sidaan soo sheegay in sha allah mustaqbalkana waanu qaban doonaa fansijuwaagana waxaan leeyahay dhammaan reer jabuuti oo ku dhan boon fansijuwaan baan leeyahay hanii wacnaato oo hanii samaato calan wanaagsan calankan ka hadlayaa calanku qiimu leeyahay siyaasad kama hadlayo calanku qiimu leeyahay markaas waxaa weeyey calankaas ayaan isagana maaragtay si sharaf leh aan u salaamayaa itoobiyaanna waa nahay وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأنا سلامي خير بضم بني رجينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته